gudoomiyaha gobolka Tudheer Maxamed Diri yahay Deljir iyo sidoo kale qaar ka mid ah ururada arrimaha bulshada ee gobolka Tudheer ka shaqeeya ayaa barnaamij wacyi gelineed oo ku saabsan horumarinta waxbarashada gobolka Tudheer iyo sidoo kale isdhexgalka dhalinyarada gobolka ka bilaabay iskuulka ka dhaleedka magaalada Burco. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiyaasha ururada arrimaha bulshada ee ka shaqeeya gobolka Tudheer iyo sidoo kale gudoomiye ku xogeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Tudheer. Maanta ku joognaa dhammaan baahdii ururada gobolka Tudheer, gudoomiyihii guud ee gobolka Tudheer Maxamed Xayid Diljar Midaye, gudoomiye ku xogeenka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan ururadii bahweynta gobolka Tudheer. Wacyigelin guud oo aanu ka bilaabayno gobolka Tudheer socon doonta insha Allahu Tacaala ayaamaha nagu soo food kale. Runtii wacyigelintaasi waxay ku saabsan tahay sidii midnimadeena aynu sare ugu sii qaadi lahayn, sidii iskaashiga Burcaan aynu sare ugu sii qaadi lahayn. Idinka bulshada inankiiba idinku jira inantii faamiligii reerkii idinku idinka hukuma talabaad waxay tihiin dadkii midida daabkeeda hayay ee waxbarashadii iyo aqoontaba dadka u haya. Aan doonayno fariinta inaanu farno, waayo waxaas oo ummadaa tihiin qof waliba hadduu gurigooda iyo faamiligooda gaadhsiiyo. Wacyigelinta iyo walaalnimada iyo midnimada waxay la tahay inaynu horumar weyn ku gaadhayno. Waxa kaloo nasiib u yeelateen dhibin badan saaxiibkii maamulkii gobolku idinla joogaan laba qodobood markaa uga gudbayaa oo inaga quseeya barnaamijkan imaka mid waxa weeyaan aqoontu wayna wax kaa bedeshaa. Innagu waxaanu sheeganaynaa aqoon uniformkii baynu sidanaa, qalinkii iyo buuggii baynu sidanaa. Hadday waxay labadaasi inaga bedeli waayaan, maxaad u maleysaa ninka xabagta ku xidhay gidaarka ama kabarka fadhiya sidee wax uga bedeli karaynaa? Hadday shaarkeena iyo uniformkeena wax inaga bedeli waayo, bulshada haddayna wax ka bedeli weyno, dee waxa weeyaan waxba kama jiraan aqoonteenu. Gudoomiyaha gobolka Tudheer Maxamed Diri yahay Deljir ayaa isaguna halkaasi kala hadlay ardayda iskuulka ka dhaleedka magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka, ururada dhalinyarada ah ee arrimaha bulshada gobolka ka shaqeynaya ee aad iyo aad u qiimaha badan, maamulka iyo macalimiinta ka dhaleed, ardayda quruxda badan ee ka dhaleed ee maanta aanu halkan isku qaabilay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan intaa ka gudbo saaka halkan waxaynu isugu nimi waa wacyigelin. Gobolka Tudheer wuxuu ka tilmaanaan jiray waqtigii aynu ku jiray halkanka wuxuu ahaa gobol hadday tahay tii lixdankii Faarax Omar baa halkan ka galay, Sheekh Bashiir baa ka galay, Maxamuud Axmed Cali oo waxbarashada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland bilaabay baa ka dhashay, waxaa ka dhashay ninkii u ogolaaday hablaha waxbarashada ee kabin dugsiga Gerland iskuulka u horreeyay ayaa ka dhashay gobolkan. Gobol aqooneed buu ahaa, gobol halgan buu ahaa, gobol suugaaneed buu ahaa, gobol qayb kasta oo dalka uu leeyahay ka qaybo buu ahaa. Maanta innaka waxa laynooga baahan yahay marka lagu dhahay qolo maa tahay reer Tudheer baan ahay, yaad ka tahay reer Burcaan ka ahay, yaad ka tahay arday ka dhaleed dhigtaan ahay, ayna qabyaaladaadu intaa dhaafin ayaa laynooga baahan yahay. Cabdiqani Baafistar TV magaalada Burco.